wasiirka dalxiiska Soomaaliland iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay dhul ay leedahay wasaaraddaasi oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Wariyeena Riiraash ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyay dhul ay leedahay wasaaradda dalxiiska oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa, dhulkana lagu magacaabo geed xabeeye. Waxaana ugu horreyn goobtani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland Mudane Faisal oo Jaamac Xirsi, waxaana ka waramay goobtan iyo sida ay ahaan jirtay markii ay dhisnay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa talabaad halkan waxaanu u nimi dhulkan inuu noqdo dhulkii loo soo dalxiistagi lahaa, dhulkii wasaaraddu yeelan lahayd. Dhulkan waxaanu u nimi in wax laga qabto oo maalgashi lagu sameeyo oo ay maalgeliso dowladdu iyo Prefecture Centerkaba. Marka sidaa darteed waxaanu dhulkan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo hay-adaha khuseeyso, anaguna ka wasaarad ahaan. Maanta waxaan u nimi inaanu dhulkan kormeer ku marno, indha-indhayno, wixii la boobayna aanu joojino, wixii kalena wasaarad. Anaguna goobtani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland, waxaanay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay goobtani, iyagoona carabka ku adkeeyay in dib loo dhiso dhulkani. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Yuusuf Cabdillaahi, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland. Waxaana uu sheegay in dhulkani ay seesteen dad gaar ahi, isagoona wasiirku carabka ku adkeeyay in dhulkani lagu magacaabo geed xaabeeye ay leedahay wasaaradda dalxiiska oo aanay cid gaara lahayn. Waxaana sidoo kale farin u diray dadka iyagu seystay dhulkani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in kolay dad badan waxaan halkan u imid in aan la socodsiiyo bulshada iyo dadka in damaca dhuleed inta badan ay galaan in dhulkan dadkii ama dalxiiskan wasaaraddii lahayd ee heegan ugu jirto oo ay mar walba dul taagan tahay in wixii ama dukumeent samaysay beena ama wax kale u samaysay ayaan ogeysiinaynaa inay ka digtoonaadaan in ay meesha soo hunguureeyaan. Ciddii saas ka samaysana waa laga jajibin doonaa oo seeskaas iyo wixii hantida dowladda faraha la soo gasha halkeeda ayaa lagu qaban doonaa. In ciddii dabac kaga jira waxaan u sheegaynaa in dabacoogiina dabic ceshadaan ayaan u sheegi doonaa insha allah. In kolley waan calaamadin doonaa meel bilow ilaa dhammaad afarta koona waan calaamadin doonaa in waxaana loo sameyn doonaa insha allah. Dad ka howlgala meeshan oo ilaaliya oo ka shaqeyn doona ayaan insha allah aanu keeni doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Cabdillaahi Riiraash, Kartan TV, magaalada Hargeysa.